بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف خير خلق الله محمد صلى الله عليه وسلم. وحن أوديو لايف كما أنت وصو قلي أصحاب تقالي قاه مهد نق يا مهد علين أنو مهد نق أيوه أما أنو مهد علين أيوه أرداغا موسى عبد الله شرف تله إيه مرتقى دي شركي بيلوين تقران كاه إيه قرحاجيس oo ku soo dhamaaday guuliyo gobolnimo buurta gacan libaax ee gobolka saaxil. Waxaan leeyahay ilmadareyaal waa dadaasheen mahad baanad naga mudan tihiin ixtiraam iyo qadarin iyo sharaf. Halkaana waxaad ku qaadateen sharaf iyo cisi iyo karaamo taariikhda meel idinku qoran. Go'aamadii halkaa ka soo baxayna ee dhaxalgalka ahaa ee dalka iyo dadka iyo deegaankaba danta u ahayd aad baan ugu mahadnaqayaa guddida beelaweynta garxaajis oo tala iyo tusaale iyo midnimo iyo wanaag iyo sharafba halkaasi ummaddeeda iyo dalkeega iyo diinteedaba u caddaysay ummaddana u soo bandhigtay 8 qodob ee la hordhigi doono xagga miidiyahana laga dhigay dowladda maanta ee dalka joogta iyadoo beesheedu ama beelaweynta garxaajis ee qaranki ee halkaasi ka muujisay waddanka inay la xujicle iyo sharaf iyo maamuus iyo karaamaba ay la doonayso. Guuliyo gobonimaan leeyahay raggii hawshaa ka soo shaqeeyey. Guuliyo gobonimaan leeyahay salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, aqoonyahanka, siyaasiyiinta iyo beeshu intay ka kooban tahay iyo qarankuba intuu ka kooban yahay. Beelaweynta ama ardaaga Muuse Cabdalle sharafta leh waan u mahadcelinayaa aniga iyo intii ila socotay iyo intii garxaajisu ka kooban yahay. Garxaajis weyne 5 gobol ee Soomaaliya, 6 gobol ee Soomaaliland, inta 5 ka degani iyo dowlad deegaanka iyo dhulka ay Soomaalidu degan tahayba. Waxaa la leeyahay Muuse Cabdalle aad baad u mahadsan tihiin ardaaga Muuse Cabdalle sharafta leh. Deegaanku iyaga ahayd karaamada iyagoo culays badan u saarnaa oo dhinac kastaba haddana qof keliya timaalin ka mucaban hadday meel la seexanaya tahay iyo hadday tahay dhinac kastaba way ka dheelitireen. Maasha Allah, Ilaahay haydin karaameeyo. Tu taariikhda gashayna maanta waad samayseen oo aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Aad iyo aad baan tolka ugu mahadcelinayaa ardaaga sharafta leh iyo gobolkaba iyo buurta gacan libaaq ee quruxda leh. Buurtaasina insha Allah waxay noqonaysaa sida buurtii Daalo, buur dalxiiska loo qunteeyo oo dadka iskuursanaya inta isjeceliba ay ku soo dalxiisaan iyo faamiladu iyo dalka dadka imanaya. Biidnillaahi tacaala waa qorshe بإذن الله تعالى أين أصمين دونه بورتينا قالقة أه إيه قبل كساحل كتالة إيه كيموهو أي ساسي سكو قدح جيران إيهنت كالقرنين ما واحد كتر تاجيلال مسيق قبات كتر تامسيح حقاه كالقرن ميسيد ما شاء الله وان معادك إلهي إلهي نقوم من نايستي إيه ديغانة دينا إيه قبل كساحل إيه قران كبا نهال كان أصحاب تايدي قالقة هيد إيه بيش هاين بيلوين تاكر حاجيس qaar badan oo igu yiri maxaa meeshana lagu casuumi waayey. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, horta anigu casuumaddana gacanta kumaan hayn, laakiin meeshu haddee may haynta inan la bixinayo tala reereed bay ahayd oo tala qaran la yidhaahda garxaajis uu gaadhayay. Marka insha Allah ta dambe ee hablaha la bixinayo waxaasaan idinku casuumayaa, taasaad kasoo qeyb geli doontaan. Laakiin tani waxay ahayd mid beeli ayaheeda iyo mustaqbalkeeda boqolka sare soo socda ay ka tashanayso. Guuliyo gobonimaan idin leeyahay, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa meel waxaan joogaa. Kolley lifeku aanu ma aragtay xagga kamarada yar habboonayn, laakiin waan idiin mahadcelinayaa saxaabta qaaliga ah. Salaam goobeed, salaam qaaliya, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tan iyo kulanti dambe nabadgelyo. وأنا أقول مختار محمد أما سياسي حرتا أدبر دي السلام عليكم.